مدينه دولت غوبلاد كوان فورغالبا سوماليا او حركه كو جري عيل بيودكين كو هري اي عمي سوميه كو قد غودو مغالدا بيدبا سيده فافاين تو وركو يا نين كفيرياس ماري مالن عبشير madaxweynaha maamulka koonfurta galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan in masuuliyiin uu soo horka ay wali bayogey ka xaragaha ku jirana eelbiyood usub oo la ka hergeliyay agagaarka madaxtooyada ee maamulka koonfurta galbeed Soomaaliya wasiirka wasaaradda tamarta iyo qeyraadka biyo maamulka koonfurta galbeed Soomaaliya Aadan Xasan Usama oo usiina ku hadlay xaragelinta eelbiyoodka cusub ya aan mahadnaqay ciidamada Amazon oo gacan weyn ku jeesadeen hirgelinta ciilbiyoodka cusub muhiimad go'aan in la taka wasaarad ahaan iyo maamul ahaanba si isan arag ahaytan may ku faa'iideysay ciilkan oo aan ka horeeyay isbitaalka oo meel raayo saanti isan arag ahaytan oo biyasho buuhan runtii meel raayo saan muhiimad go'aan in leen leh in bukaanada isbitaalka jiifan iyo helan meel raayo biyo wasaqdi iyo meel raayo isku ku dhagan runtii eediyada aan ka faraxsanna gudoomiyaha baarlamaanka maamulka koonfurta galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekuna iyagu ku mid ahaa dadka xuquuq qayb galeen xarig jirada ceelka waxaan u soo istaagay oo kaliya aniguna inaan halkan aan mahadnaq aan uga jeediyo dadka gacanta ka geystay in ceel biyoodkan maanta oo laga qodob ee magaalada Baydhabo maanta xarig jirkiisa aan u joogno gaar ahaan ciidamada Amisom walaalaha Itoobiya iyo hay'adda UN ka gacanta ka geysay marka waxaan idin leeyahay waad mahadsan tihiin runtii biyuhuna waxa way nolol la'aan biyo la'aan nolol ma jirayso marka maantana waxa sharaf noo ah inaan soo dul istaagno ceelkan oo baahidiisa loo qabay biyo la'aanta loo qabay dadka ugu horeeyay looga faa'iiday inaan maanta ka faa'iideysana ay noqday dadka bukaanada ee ku jira isbitaalka Baydhabo gadaasheenu ka yaal marka waad mahadsan tihiin aan idin leeyahay jazaakumullahu khayran intii gacan ka geysatay baa ku mahadsan madaxweynaha maamulka koonfurta galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo dhanka kale amaane ciidamada Amazon oo hol wanaagsan qabadeen waliba nuusa ku codsaday ilaahay dhowr ceel kale in la ku hirgeliyo qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo runtii maalin taariikh la ogeeyay taariikhdeena waliba aha taariikh oo la xuso doono nagadaasa biilantii nolol ma jirta runtii walaalaheen Amazon eedanka mahadnaqaan gaar ahaan Itoobiya dhijoornin koran in haddii biinin qodan walaan ku filaanayo intaasi wal ku badan runtii eedeed waan ka maasinin wayna rajaynay in ceelal haan ku badan la qodo doona sida tan in sheegay 30 ceel iyo wal ku badan in la qodo rajaynay wayna rajaynay meeloonka dhibaato badan in wasaaradda yanahay oo ku warbiide meeloonka dhibaato badan la ku qodo ceelalkan koraya gaar ahaan degmada Buurxa kaba oo markasta oo jiilay la dhibaato ku jirta in horta ceelalka kale ceelkun kiiga meelada la ku qodo rajayna bii faa'iidadiyo walgeyka tan si ay kornaan ma bani aadam bii laantay ma noolado kor ceelbiyoodku iyo wali bahar ku jiray madaxweynaha maamulka koonfurta galbeed Soomaaliya mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyagu ay sii xilli magaalada Baydhabo la ku dareemay bii laan oo ay saameeyay dadkii dunida ba inkastoo mudooyinka in ka dambeeyay ka qobada magaalada Baydhabo roobabkii xilli sanadadka adeerta Mareen Maalaafshir KGS TV magaalada Baydhabo